قبانيا دلكم الدماء دلني رضا وحن لها هيلة دلكم الدماء وحبت دلكم الدماء نو ولا بعد بكوي مدي هذا حوينها تطبع دارتي إن عدة هذا يسوس شرح عيسنا عيدون بعد دارنا عيسى مركا وحن لها هي دلني رضا سد قدرنا هذا عيسى دار شو ولا قبانيا ورشوا ولا قبانيا لكن دلكم جانتي دلكم الدماء قبقي سبحان الله شوقي أنا إنت أبغى شوقي وتك ثانية تقدر بس صدق علي حلو والله مر بي وين الأمان ده صح كم يشك درشين كقرقونا يقع حق لو أنا سوي إنه واحد كده واقن ودي والله واحد شعلنا هنا ده عم بدأ تيور رضا داعس ما كي دعانا لو كده واقنا يعني نعرف كوجين ماي سيد هذا ما لو قالي إنك وحسنا يو ده الله واركم حلو بوقني جريد الله بانة تكبرين مانتن موسى نقول دين هلكا وارهدا دوتي دورشبه قبني موسى هلكا نوفدي وده كمان قال الله سلك اليوم أبني قالوا وحلا يلا برنا بمت هجر سنانو أديات بر مركها وحن بدك إن ما رحلة أي خصي صلاة أي ذلك ويحيو دنا ويوجيهن ذلك ويحيو دنا ويوجيهن ما تمسل حتى وده هو حي كجر توا دورشوا إن دورش هذا وقبطان تاس سنانو ريجا يا ريجا دتك باي قبام وهاي في يوبيتي مركز سنانو سنانو دورش هذا سنة ولقيت بعد خلافه تك كده عيادة دبعتها تما دبا وحيل لقوك اللي بيح جري ضد كوي كده جري واد دورش دورش هذا لين كعنتي كم جرتوا حكومة كعنتي ده كجرتها أدي الله إلنا واحد رجيني يعني سحق أي حلال يولع قف الله هنا ورح الله والله وبهني كل عدالة دي سد وحدها ون الله الله مه يعني واحد كهذي لهاون أرمها يلا سوتشي تمي متوين كبدنا لسوي السعودي دورشوين كا aan hada fikir ahaanteeda ka hadlo waxaan arkay dadyo badan oo ka hadlaya in arrimahan doorashada oo la dalka dagaal ba ka dhici buuq badan ba dhici doona ta wax laanahay anagu waxa weeyi hadaan nahay gobolka awdal aan dadweynaha ku nool magaalada boorama waxba wax khalkhal ah wax dhibaato ah oo dhacaya ma jiraan waxaan xaq u leh inay ka hadlaan arrimahan doorashooyinka gudida loo xirsaaray ee toddobaad ah ee komishanka doorashooyinka ayaa ka hadli kara arrimahan doorashooyinka oo fadhiista ay tahay waa gudida loo xilsaaray ee komishanka ee toddobaad ah ee loo dhaariyay shalay ka soo baxday dhalinyarada garxajis ee yiraahdeen hadii muusow doorasho la qaban waayo madaxweyne dalka foodiye qalalaashan ka ridayna anigu waxaan u arkaa aragti qaldan laakiin dhalinyarta garxajisna waxaan ugu baaqayaa dalka iyo dadka shacabka reer Soomaaliland baale shacabka reer Soomaaliland baad ka mid tihiin dalkan ay naga duminina muusana waxaan leeyahay iyo xukuumadiisa mar hadii maxkamadii guud ee dastuuriga qaranku ay soo celisay warqadii komishanka qaranku uu qoray lagu kala saaray permutationka in labada doorasho mid ay falanqayn ka soo bixin ay doorashadii diiday soo celisay oo tiri doorashada madaxweynaha hal la aado maxkamadda guud ee qaranku waa in komishanka qarankana waxa farayna maxkamad doorasho heerkeegu dhameystiray ta madaxweynaha jirtee taa la qabto si dalka iyo dadka loo badbaadiyo waxa weeye hadda su'aasha ay weydiisay dhalinyartii baaqa jeedinaysay ee garxajis afka garxajis ku hadlaysay ee lahayd waxa weeyaan dalku hadduu doorasho gali waayo waliba taa madaxtooyada uu baabaaya aqoogana waxaan leenahay waa iska hadlayno dalku gacantooda kuma jiro waxa weeyaan dalku kalan dambeyn institution nidaam buu leeyahay haddii uu dalku u baahan yahayna waxa weeyaan inuu galo qalalaasay iyo hadduu galayo dalku barwaaqada de kulley annaga Soomaaliland isnay ka gobolawada lahaan annagaana talada dalku mar walba wax laga weydiiyaa annagaana marka masiirka Soomaaliland iyo aayahaygii ka tashigeeyay annaga wax laga weydiiyaa annaga marka wax socon doona marka hadii doorasho ay dalka dhici weydo horta mid waa la qabaayo waxa la qabaa waxa weeye in dalku doorasho galo oo uu dalku doorasho u qabto madaxweynuhu ay dalku badbaadiyaa ka urahan waxa aanu aad u doorbidana oo aad u jecel lahay in la qabto tii urada doorasho in la qabto waliba tii uradana la qabto maadaama xisbiga mandate ku dhacay tii uradana loo dareero oo la qabto sida uu madaxweynaha uu hore u sheegay ayaanu la qabnaa laakiin laba qabno dalku inuu qalalaaso galo oo uu baaba wax weeyaan gacantooda ay burbur ku sabaan oo dagaal sokeeye ay raadaan wax weeyaan gacantayada aanu ku rideynaa dalka kaligood waxa weeyaan de kama taliyaan oo anagu taan lama qabno hadii aan aragtideyda ama fikirkeyga ka dhiibto ama beesha garxajis aragti ahaantayda markaynu eegno xaaladda dalka uu marayo dalku wax badan laga fiirsanin oo inta aan laga fiirsanin baa dhici doona aragtideyda leeyahay
dalka doorashada waliba doorashada madaxtooyada inay soo horeeyso si ay umadu kala badbaado tubaala dalku wuxuu u baahan yahay doorasho doorasho ayuu baahan yahay uma baahno dagaal dalku iyo khalkhal iyo burbur musafar badan wax ku leenahay maalin shaarka fulintaadna soo xireensa maalin shaarka garsoorkaadna soo xireensa maalin shaarka garashadaadna soo xireensa maanta u dambeysay shaarkii komishanka doorashada ka soo xiratay maxkamaddu soo celisay iminkana jabuuti gudbiyaan leh jabuuti hayni soo tafsiirtay sharcigaas komishanka waxaan uga digaynaa inay ku dhawaaqaan ama ay soo saaraan wax aan shacabku raali ka ahayn muuse komishanka waxaan leenahay inankii aadan xaaji cali fariintii uu la doonay muuse biixi inuu maxkamadda aadan xaaji cali inay soo dhex marto wuu diiday lagaa bari maayo lagaa bari maayo waa baaqi u dambeeyay gudiga dhalinyarada mid ka mid a beelaha dega somaliland shalay gelinkii dambe ilaa maanta kulan uga socday halkan ayaa saxaafadda kula hadlay halkan waxay gudidani ka hadleen xaaladda doorashooyinka dalka iyagoo xukuumadda iyo sidoo oo kale komishanka doorashooyinka ugu baaqay inay dalka ka qabtaan doorashada madaxtinimada oo ah talisla ogol yahay dhallinyaradan ayaa geesta kale ugu baaqay dhallinyarada beeshooda ee gobollada somaliland inay isugu yimaadaan kulan ballaaran oo ay kaga tashanayaan xaaladda dalka ee somaliland gudoomiyaha guddiga dhallinyaradaasi mawlid yuusuf iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay dhallinyarada somaliland inay isugu yimaadaan kulan ballaaran waa kuwan gudoomiyaha iyo xubnaha kale oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale iclaankii la iclaamiyey saddexda gobole waaweyn ee sool iyo togdheer iyo maroodi jeex ee shirka ballaaran ee beelweynta dhallinyarada garxasu ka dhacayay si shataba hargeysa looga iclaamiyey burcana waxaan maanta ka iclaaminaynaa in shirkaasi uu dhacayo maalmaha socdaad ilaahay ka dhigo shirkaana waxa weeyaan laga soo saari doono wixii hore reerku uga soo saaray burco nuxurka hadalkaygan waxaan ma kusoo ururinayaa berigii dhargigii xabashidu ay haysatay etoobiya ayaa dhulkan deegaanka soomaalidu ay degto ayaa nin baa wuxuu ku haystay hudheel weyn iyadoo markaa ay saraakiishii iyo ciidamadii iyo wixii etoobiyaanka oo dhimi ay joogaan buu soo galay nin inaadeerkii oo gaajoonaya dabeetana wuxuu waranaadeen waxaan u baahanahay waxaan cuno ninkii isagoo lacag tirsanaya ayaa ninkii mudalabka wuxuu kuhi war ninkan iga saar dabeetana ninkii wuxuu kelmad buu yidhi cajaayibo wuxuu ihi war hoy maad ka deyn waa laysla baryaaci doonaay war iga saar buu yidhi isla midii halkan taallo ayuu qaaday ninkii janaka haye ciidanka watay ayuu geliyey dabeetana waxa weeyaan dhammaan wixii meeshaa maraya ee ciidan ahaana rasaastunbay ooda ka qaadeenu dabeetana kii lacag tirinayey iyo kii wax dilay iyo kii la dilay iyo kii kale wax cunayey dhammaan waa safar yaacun markaa anigu xun baan leeyahay muuse biixow maanta adiga hadhka ku jira kuwa bacadka taagan waxay xirinayaan garamayno haddii aad doorashadii madaxtooyada aad si ugu dhaqsiyaa badan le aad u qaban weydo sidaa mahmahda aan sheegay ayuu baa safar yaaci doonaa halkaa waxaa loo taagan yahay madaxweyne waa dadku doorashada madaxtooyada doorasho aan ahayn waxay ka dhigan tahay jarmal uu mari maayo ummadda doorasho kale mari mayso haddii dalka nabadgelyo lama rabo doorasho madaxtooye waxaan ahayn lama rabo halkan waxaanu ka ciraaminaynaa shirweynaha dhallinyarada oo ka dhici doona hargeysa burco iyo ceergaabo anigu mid baan leeyahay komishanka komishan mid baan leeyahy weye haddaan dhallinyarada garxajis nahay deegaamadeeda wax doorasho ururaa ka dhici doonaa ma jiro mid madaxtooye mooyaane mid madaxtooye un baa ka dhici doonta insha allahu tacaala taa ha ogaadaan komishanka waxaan maanta u sheeginaa idinka ayaa dadka maanta kala badbaadin karaa haddii aad la timaadaan ama aad la aragti noqotaan ninkaa dadku nacay ee ummaddu nacday ee ummaddii isku diray ee somalilan inteedii badnayd maanta dab iyo holcageliyey idinkuna waxaa noqon doonta inta hadhayna holcagelisaan komishanka waxaan uga digaynaa inay ku dhawaaqaan ama ay soo saaraan wax aan shacabku raali ka ahayn shacab markaan leeyahay waa taageerayaasha mucaaradka oo ah 80% dadka maanta somalilan jooga komishanka waxaan leenahay gaar ahaan waxaan la hadlayaa ninka la yidhahdo muuse xasan ee komishanka gudoomiyaawa maanta saaad la socotid gudoomiyaha maxkamaddu wuxuu gartay bambadii la hor dhigay waanu iska soo celiyey maanta adiga ayay tala kula gudboon tahay ama waxaad noqon doontaa somalilanta hadhe mid iskaba raaciyo oo maxay toy halkaa maanta somalilan ku baabado ama go-aan bay qaadan doontaa la mahadiyo doorasho madaxweyne waxaan ahayn oo maanta laydinka sugayaa ama laydinka fadhiyaa habeelaati ma jirto somalilan halkay marto mas-uuliyaddeeda inta ugu badan idinka qaaday waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aan leeyahay somalilan maanta waxay u baahan tahay in ay iska qabato rejiimka fashilmay ee doonaya somalilan inuu ku celiyo halkii 94 laga keenay madaxweyne caruurtaadana darajo ku tolimaysid oo saraakiil somalilan u taliya noqon maayaan dhallinyarada garxajisna maalin walba halkan u taagnaan maayaan iyagoo la doorasho madaxtooyaa la qabanaya
مدحوينه دغال بيليد هدد كسوغيساي غرحجسي انو ريرا لا دغالمو وقتيغيدي وا لا دافاي بيشاسين بدن بي تي في سو استاغتي ميدو وا كوميشنكو واخا ويهي كوميشنكو درتو واخا كموقدا دالادا يا هبل ميل اسكو قاد انما يهو ايدين